برسبك قبل كتقدر محمد إبراهيم أذن قبو وهلين يوم يركو حقين كدق مذا برعوية قاسمها قبل ذا بريقة وسارد الشقادة يارمها برشد الصمالي لان أياكور ميري حارن طلقو حنانية عرورتا قومها ارتهيقن مناسبات كوان اللو سمي وفتيقن ايا وحاد الله يسوكو جرى ديري قلين يدردار نوچيدي مسؤولين تكو عانتكو هايسا حارن تاني برسبك قبل كتقدر محمد إبراهيم أذن قبو ما يركو حقين كدق مذا برعو مستر حضي يا قاسمها قبل ذا بريقة وسارد الشقادة يارمها برشد مروة سهرة وحانا هذا اللذو ذي كم ذها هي عرورتنا يدين كي يدين باهن تي وهبلا هي إنمو إن لها ينقص وذا أسطره أنو أسطرنا أو أنو سمين وحي برمام شيء كلا ده ما ها عاو ما دون إنت يري لك هنا يه وحول بوي باهين وحول بقى باهي بوي فرنت هبلا هي إنما يرن ويا نو أقوما أو لقص وروري دت كليتة أقوما رجوين كوحي أبا هسودن ويا مركاو حنولنا baaqan qolada qurbajooge gobolka togdheer u dhalatay waxaan leenahay waa agoomaheeni waa caruurteeni waa ubadkeeni ilaahay inuu idin caawiyo idinkuna soo caawiyo wax ku soo darsada een wada jirtay een wadadiina insha Allah ta'ala saakan kormeer ku soo marnay iyadana waa dhameystirnaa hore oo balan qaaday imkana waa insha Allah ta'ala waa bixinayna een raxmaadkii baa daay ilaahay subhanahu wa ta'ala waa uga mahad celinayna meel qurux badan iyo kalaamid qurux badan iyo caruur maanta aad runtii qiimo weyn laba ayaan soo booqanay runta agoonta ee gobolku leeyahay ka asaasan degmada Burco ee Urti Tagen oo ah ubixii ifayay ama af Norwich balmaanaya aan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa foosiya iyo staffka la shaqeeya quruxda meesha iyo waxa ka muuqda aan biyada ay ku nool yihiin caruurta yar aad iyo aad baan ugu farxad gelinaysa sidaan clean kootay nadiifta u tahay qaabkay u habeeyeen iyo siday u hagaajiyeen meel qof dhalinyaro lagu barbaariyo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa cid kasto kala shaqeysa aan waata kitabkeena ilaahay baa sheego qofka agoon ilmaha agoontii uu ka duwan yahay caruurta kale qof kasto wax ka geysta xasanaad baa uga soconaya waxaan ugu baaqayaa ama haday tahay tijaar iyo haday tahay xukuumadda ama cid kasta qurbajoog iyo cid kastaba caruur yar baa halka ku nool oo qaarkood lix bilood lagu keenay laakiin maantana quruxdooda yaabto intooda badanna markii aanu foosiya warbixintay siinaysay imka kormeerka kuma soo doorato garasho iyo weji waxay kusoo doorataa baahida ay qofkaasi uu u baahan yahay waxay dhex maraan oo maan sawirada ku arkay qoysaska ay ka soo qaadaan caruurta inayiin qoysas kii u baahnaa in laga qaado ama caruurta badan lahaa ee agoontaha inay mid iyo laba ka soo qaadaan insha Allah anaguna waxaan rajaynaynaa dawlad ahaan oo iskarab taagana ganacsatada Soomaaliland iyo ta gobolka iyo ta degmadaba waxaan iyagana baaqan u raacinayaa inay dadka wax ku soo celiyaan Cabdirasaaq Saleeban shabakada caalamiga ah Unag News magaalada Burco